annaga mar walba lama taqaana kootada haweenkoodii annahay dowladda koonfur galbeed way naga go-on tahay iyadoo taas u hogaaminaya xafidullaahi madaxweyneheena cabdicasiis xasan maxamed laftigareen oo halkan mar walba gabar kastoo soomaaliyeedna ma aha mataqaana gabdhaha koonfur galbeed gabar walbo soomaaliyeed oo caalamka daafihiisa ku nool waxay mataqaana mar walba u hambalyeeyaan madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed laftigareen kaalinta uu ka qaatay kootada haweenka warkeeda muxuu ahaa isha wax badan ayaa soo qabtay waxaan ka qayb galay mataqaanaa gabar kasta oo soomaalimeelaha ay ku dhiban tahay waxaan ahaa qofti koowaad ayaan ahaa haddeer waa arkaysa mataqaanaa diinsoor degaan doorashadeedii waa ilaahay mahadiisii guddoomiyaha muxuu ahaa ii sheegay in xaajisiidu cabdisalaax xaajisiiduna halkaas mataqaanaa hambalya ayaan ka leeyahay waxay ahayd mataqaanaa kootadii haweenka boqolkiiba mataqaanaa ii sheegay ee toban kow iyo labaatan ayuu ahaa deegaanka toban ayaa gabdho noqotay taasna mataqaanaa ii sheegay ee si fiican ayaa ugu soo shaqeeyey waxaana garab igu siiyey markaas wasiiradii hore ee haweenka deeqa muxuu ahaa ii sheegay wasiir deeqa ayaa garab nagu siisay iyadii iyo guddoomiye muxuu ahaa gobolka banaadir oo halkaas booqashona ugu yimid diinsoor loo joogo hadda middii u dambaysna mataqaanaa tii baraawo ayay ahayd isagana waa ku mahadsan yahay dhammaan guddoomiyaha jooga liibaan oo runtii isagana mataqaanaa kaalin fiican ka qaatay iyo raggii soo maamulayay oo weliba ugu horeeya cabdulaahi xaaji oo barnaamijka watay iyadana kootadaha mataqaanaa waxaan helnay toddoba iyo labaatan ay ahayd sideed gabdhood ayaa la helay waaba meel fiican waaye berdaal waad arkaysaa saas oo kale marka runtii waxaa socotay diil fiican ayaa socota haweenka waxaan rabaa inaan mataqaanaa fursadaan ugu faa'idaysto kudayasha ayay mudan tahay koonfur galbeed annaga mar walbaba mataqaanaa doorka haweenka bannaanka inugu yaalla waxyaabaha oo intii aniga aan ahaa la taliyaha mataqaanaa xafidullaahi cabdicasiis xasan maxamed laftigareen waxyaabaha oo mataqaanaa aniga aad iyo aad ugu faraxsanahay waxay ahayd dhibaatadii ka dhacday uu noo geystay muuse biixi iyo mataqaanaa wasiirkiisa ee arrimaha ee gudaha maxamed kaahin ee aheeday gabdhihii lagu xasuuqay gabdhihii mataqaanaa ku umulay mataqaanaa candhameedlaha hortiisii waxaan ahaa hooyadii oo mataqaanaa gurmadkaas ka qayb gashay oo soo daad guraysay intaas ayaan ku jiray marka lagama hadli karo muxuu ahaa ii sheegay waxqabadkaani aan soo qabtay laakiin ishaa macalina ah idinka unbaa isheegi kara anig keliya maaha inaan is ammaano laakiin waxaan filayay inaan doorkay aan ka soo baxay ka hooya ahaan welibana aan u taagnay waxa uu ku caddaynaysa haddeer xildhibaanadii la doortay ani unbaa koonfur galbeed ku harsan bicaos waxaan aaminsanahay koonfur galbeed keliya inaan wax ku ahay wasiir walba iyo xildhibaan walba waxaa u sheegayaa nin walba oo deegaanka unbaa wax ku tahay beelaha soomaaliyeed ilaahay haddeer mataqaanaa kama hor dhici karo laakiin annaga teenna door shariifa ayuu ka qaatay madaxweyneheennii iyo odayaasha dhaqanka madaxweynaha keligiis wuxuu qaban karo ma lahan haddayna odayaasha raalli naga ahayn nin walba odagayeeda haddaan iska soo qaata aniga odagayga mataqaanaa sheekh malaaqshiin ayaa la yidhaahdaa caanuu magaalada ka yahay iyo ku-xogeenadiisii malaaq firey malaaq salaad kulligood waa ay garab istaageen iyo macal mataqaanaa beesheedaisa u dhan tahay gabdhahaba ha u badnaadeene marka waa la iska daya mataqaanaa bilaan walmasiyaan iyo korsigun bilaangaa iska leh way ka dhammaatay koonfur galbeed weliba waxaa taas daliilkuuga ah aniga beesheeda aan ka hadlaya hal kursi ayay leeyihiin waxaynu ku faraxsiyeen mataqaanaa inay dhihiin bilaan walmasiyaano ana kursigaana isyaan oo ilaa haddiina mataqaana ila shaqeeya hooyaa anoo weliba dhaartay umarna taladeeda waxay tahay annaga doorka aan ku leenahay ka dowlad ahaan koonfur galbeed taas mid oo mataqaanaa oo caalamko dhan uu ka warqaba waayo internationalka uu ogyahay waaye adduunka o dhan laga ogyahay waaye hadday aasiya ay tahay north america meelwalba laga ogyahay kootada haweenka inay ka go-on tahay koonfur galbeed waxaan rabaa in lagu daydo koonfur galbeed waxaan rabaa koonfur galbeed gabdho xaquuqdooda say ugu ogol yihiin inay mataqaanaa maamulada kale u ogolaada gabdhaha haweenka mataqaanaa xaquuqdoodii waxaan rabaa inaan barnaamijkii aan kusoo gunaanido shaqaaqada ayaa ka jira maalmahan xamar annaga haddii aan nahay koonfur galbeed waxaan ku mahmahnaa nabadaa naas nuugleh nabadda waxay ku jirtaa naaska hooyada ayay ku jirtaa marka waddankan waxaa dawuu ah doorashaa dawuu ah waddankan waxaa dawuu ah mataqaana inaan annaga isdaryeelnaa dawuu ah waddankan waxaa dawadiisa ay tahay laakiin macalina weyna kuma fadhiso waxaan ka codsanayaa goobjoog waa marka waxaan ka codsanayaa barnaamijkayga sida tooska inaad usoo daysaan waxaan rabaa mataqaanaa ciidamada ninka ciidanka wuxuu u dhaartay qabiil uma dhaaran wuxuu u dhaartay waddanka ayuu u dhaartay
ciidamadan maalin walba mataqaana laleeyahay kaaliya soo baxa mataqaana dagaal ayaa ka jirana waxaan leeyahay xiriirina ku ekaada cadowgu mataqaana waa la ogyahay anaga cadowga anaga leenahay keliya waa shabaab waay laakiin cadow kale soomaali dhexdeeda ma jiro haba yaraatee waxaan leeyahay doorashada mataqaana la dardar geliyo waddankan doorasho u baahan yahay madaxa kale uu sarreyso ra-iisul wasaaraha maamul goboleedyada kulli waxaan kula talinayaa xabadda waa soo aragnay macaankeeda waa soo aragnay xabadda xabaalaha unbay noo kordhisay xabadda hooyada soomaaliyeed ee sux ugu dhaawacdaa bikoos kan dhimanayana anaa dhalay kan dhaawacmayan anaa dhalay weliba ciidanka waxaa u sheegayaa wallaahi haddii aad qabiil qori u qaadatid markii lagu soo dhaawaco hooyada waay hooyadaa waay qofta ku daweyneysa kan qorigu kuu dhiibaaba qabiil kugu yare inuu soomaali isbitaal kugu imaanayn laakiin hooyada iyo walaashaa labadaas unbaa ku hurin saas daraaddeedu waa mataqaana marka aan kuleeyay mataqaana gabdhaha qofkii waa hal gabar wax siiyana qaranko dhan ayuu wax siiyey waxaan leenahay waddanka doorashaha aado hana laga daayay dagaalka waa wax badanaan goobjoog u soo ahayn wax badanaan soo aragnay waxaa arnay madaxtooyada annagoo mataqaanaa annagoo hoos u foorarsanay inaan mataqaanaa aan marno meel fog ayaa waddankan ka keennay dadkii ku keenay ayaan ka mid ahaa xildhibaanadii mataqaanaa ugu horreeyay ayaan ku jiray oo bigaati laga soo doortay wasiiradii ugu horreeyay ayaa ahaa xamar galay marka waddankan meel fog oo fog fog ayaa lagu keenay wabillaahi ilaaha idinku dhaarshay dib yaana loo celinin nimanka halkan baasuukaha u saaranow dib yaana loo celin annaga annaga waxaan u baahnay nabadgeli ayaa u baahnay biis ayaa u baahnay war raggeena soomaaliyeed ma waxay garan waayeen wuxuu imaaraad kaa rabo ma waxaa garan weyse wuxuu qadar kaa rabo ma waxaa garan weyse waxay carabo dhan ay kaa rabto ma waxaad garan weyseen waxay mataqaana adduunkao dhan naga rabo annaga maxaa intaan hojuudeena loo gelin haddaan dan naga lahayn marka waddankaas khayraad ayuu leeyahay annaga waddanka mataqaana inkastoo aniga saas da-deeda aysan u weyneynba laakiin waxaan leeyahay ma arkaysaa jiilka ore igu soo xiga inay ka faa'iidaystaan ayaa rabnaa waddankan batroolkiisa bannaanka ayuu yaallaa war dhallinyarada ayaa la hadlaya war annaga waa duqooni wallaahi maanta da-deedan goobjoog waa u sheegaya amni dhexdeen laba sano ayaan jiraa aniga laakiin alxamdulilahi alshukrilahi cawi iyo maalin horseeda kubadda u ciyaari jiray intaas ayaa isku sii haya waxaan dhallinyarada ugu digayaa hooyayaa lagu isticmaalin hooyo macan yaa lagu isticmaalin hooyo qoriyaa lagu isticmaalin hooyo qalinka ha lagu dhiiba ayaan leeyahay halqabsigeyga waxa waaya haddii anay aamina waan jeelay horaa loo soconayaa wabillaahi towfiiq waa hirgishay wayna socotaa waxaa ka dareemi kartaa soomaaliland kuraasta kasoo baxday mataqaana ishag aad iyo aadan ugu hambalyeynaya gabdhaha kasoo baxay soomaaliland waa ugu hambalyeynaya oo igu horreysa foosi xaaje aadan waxaan kaloo u hambalyeynaya gabdhaha kasoo baxay muxuu ahaa ishag ee jubbaland oo igu horreysa mataqaana sahre qorsheel marina aways intaba hambalyo ayaan leeyahay waxaan u hambalyeynaya mataqaana gabdhaha senatarada kasoo baxay muxuu ahaa ishag puntland waxaan u hambalyeynaya gabdhaha kasoo baxay ishag ee hirshabeelle waxaan u hambalyeynaya gabdhaha kasoo baxeen ee galmudug waxaan leeyahay mataqaana raggeenna waa ilbaxeen raggeenna mataqaana inay haweenka wax siyaan diyaaray u leeyihiin annagana allah naga dhigto mataqaana gabdhihii waajibaadkooda gudan lahaa oo waddankooda u hiilin lahaa nin walbo haddii aad wasiir tahayna waddankaaga wax ku tahay haddii aad gabar tahayna waddankaaga wax ku tahay haddaad xildhibaan tahayna waddankaaga wax ku tahay isbeshal waxaan la hadlayaa beelaha kasoo jeeda koonfur galbeed haddaad wasiir tahay haddii aad mataqaana ishaga xildhibaan aad tahayba dhulkaasa adiga aad leedahay dhulkan waa inaad u hiilisaa ciiddan waa inaad u hiilisaa ninka amxaarka ah ama ninka mataqaana ajnabiga ah wuxuu ku dhaartaa caradiisa ayuu ku dhaartaa laakiin kan raba inuu ciidda mataqaana waddankiisa oo carreeyo uu rabo waddankiisa inuu mataqaana dhibaateeyo ama waddankiisa mataqaana arqalada sida loogu sameyn laha inuu loo soo adeegsado ka waanto ayaadaan idin leenahay adig waddankaa wax ku tahay kan kursiga ku fadhiyana waddanka ayaa wax lagu siiyey koonfur galbeed ayaa wax lagu siiyey kan soo socdana koonfur galbeed ayaa wax ku helaysaa qof walba mar walba xisaabta waxaan rabaa dadka hadda golaha wasiirada noogu jiro ama dadka xildhibaanada horey uu ahaa oo weli shaqada sii hayana ogow inaa waddanka wax adiga ku tahay koonfur galbeed ayaa wax ku tahay adig koonfur galbeed ayaa lagaa soo doortay koonfur galbeed ayaa wax ku tahay adkee sidii nabadgelyada mataqaana loogu shaqeyn lahaa adkee horumarka waddanka sidii loo heli lahaa sidii biyi loo heli lahaa laakiin mataqaana siyaasi kale oo waxba ku ahayn yuu kusoo adeegsadaan leeyahay